kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada wararka habeennimo ee jarnaalka dooya dheer midia waa habeennimo sabtiya taariikhduna waa 5-da bisha 6-aad 2022 qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a jabhadda t b l f ayaa lagu soo warramayaa inay dagaal xooggan oo dhex maray kadib ciidamada dowladda ay la wareegtay magaalooyin waaweyn oo ka mid a gobolka tigray dhinaca kalena dalka itoobiya waxaa la shaaciyey inuu ku soo biirayo maamul goboleedkii 11-aad oo lagu dhawaaqi doono mar dhow iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsanna dhinaca soomaaliya dowladda federaalka ee soomaaliya oo si carale uga hadashay duqeyma ay ciidamada kenya ka geysteen gobolka gedo sidoo kale dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo la sheegay in ay jawaab u tahay rasaastii 2 maalin ka hor lagu furay kolayo uu la socday madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib urduqan oo shacabkiisa ugu bishaareeyey inay shidaalkii ugu badnaa abid laga helay badda madow ee dalkaasi turkiga qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka dooya dheer midia ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan aan ku bilownay daawadayaal gobolka tigreega ee waqooyiga dalka itoobiya wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan inay dagaallo aad u xooggan halkaasi ay ka dhaceen dagaalladaasi oo dhex maraya jabhadda hubaysan ee t b l f iyo ciidamada milatariga itoobiya oo ay kaabayaan ciidamada eritriya iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada iyada oo gobolka tigreega muddo ka badan 7 bilood ay ka soconayeen dagaallo aad u xooggana isla markaasina dowladdu ay ku guuldaraysatay inay soo afjarto ayaa waxaa bilihii u dambeeyeyba soo badanayay dhaqdhaqaaqyo iyo dagaallo xooggan oo jabhadda t b l f ay ka samaynayso gobolkaasi tigray dowladda itoobiya ayaa waxa ay horay u sheegtay inay ciidamo tiro badan oo lagu soo tababaray dhinaca dalka suudaan ay dib ugu soo laabteen gobolka tigreega isla markaasina ay ciidamadaasi dagaallo xooggan kula jiraan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi tigray afhayeer u hadlay dowladda itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay dhallinyaro tiro badan oo kasoo jeeda deegaanka tigreega xeryo tababar looga sameeyey dalka suudaan ciidamadaasi ayay dowladda itoobiya sheegtay inay madaxoodii ugu horreeyey oo tababarka ka soo baxay ay dib dagaalka u soo galeen isla markaasina ay ku soo laabteen gobolka tigreega inkasta oo dowladda suudaan eedaasi itoobiya ay u jeedisay aysan ka jawaabin sidoo kale wararka aynu ka helayno caawa gobolka tigreega ayaa waxa ay sheegayaan inay xogaga t b l f ay dib ula wareegeen magaalada howsayn oo ay gacanta ku hayeen ciidamada milatariga itoobiya iyo kuwa eritriya wariyayaal ka socda wakaaladda wararka ee a b oo socdaal ku tegay gobolka tigreega ayaa warbixin ay soo diyaariyeen waxa ay ku sheegeen inay dagaallo aad u xooggan oo ka dhacay gobolka tigreega isla markaasina u dhexeeyey ciidamada dowladda itoobiya kuwa eritriya iyo jabhadda t b l f ay ciidamada t b l f magaalooyin iyo deegaanna uga qabsadeen ciidamada xulufada inta u dhexaysa caasimadda gobolka tigreega ee maqalo iyo magaalada adhigreed ayay dagaallo ka socdaan sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku sugan gobolka tigreega sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan inay xoogaga t b l f ay la wareegeen dhowr meelood oo ay ka mid tahay magaalada howsayn warbaahinta a b ee laga leeyahay dalka faransiiska oo warbixin dheer ka soo diyaarisay gobolkaasi ayaa muuqa la wareysi ah waxa ay la yeelatay askar ka mid a jabhadda tigreega ee ka dagaalamaysa gobolkaasi waxa ayna sheegayaan inay deegaano dhowra ay gacanta ku hayaan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn sidoo kale waxa ay sheegeen inay kala bar ka mid a gobolka tigreega ay iyagu ka arrimayaan sida ay hadalka u dhigayeen ciidamada ka hadlayay warbaahintaasi si kastaba ha ahaatee waxaa xaqiiqo ah inay dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo wata xulufadooda iyo jabhadda t b l f ay ka socdaan gobolkaasi tigreeya jabhadda xoraynta tigreega oo ay dowladda dhexe argagixisa u aqoonsatay bishii may ee aynu soo dhaafnay ayaa dagaalo la isku hoobtay waxa ay kula jirtaa ciidamada dowladda federaalka itoobiya ee ku sugan waqooyiga dalka itoobiya ama gobolkaasi tigreeya
dhanka kalena Itoobiya waxaa la shaaciyey inay maamul goboleedkii 11aad uu ka mid noqonayo maamul goboleedyada hadda ka jira dalka Itoobiya. Itoobiya oo ay hadda ka jiraan 10 maamul goboleed ayaa waxaa la shaaciyey inay maamul goboleed 11aad uu ku soo biri doono. Waxaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey inay u gabagaba marayo diyaarinta dastuurka deegaanka cusub ee Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo ay mas-uuliyiintu sheegeen inay la dhammaystiray calankii luuqaddii shaqo iyo sidoo kale arrimihii kale ee muhiimka u ahaa maamul goboleedka cusub ee ku soo biiraya maamul goboleedyada ka jira dalka Itoobiya. Deegaankani oo la filayo in 7 kadib afti laga qaadi doono ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa 5 gobol iyo degmagaara oo horay uga tirsanaa deegaanka Dhabuubka. Deegaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu noqonayaa midkii 11aad ee dalka Itoobiya. Waxaa xusid mudan in intii Abiy Axmed uu hoggaaminayay dalka Itoobiya inuu midkani noqonayo maamul goboleedkii 2aad ee ka midka noqda maamul goboleedyadii horay uga sii jiray dalkaasi. Maamul goboleedka Sidhaamo ayaa bilo ka hor la ansixiyey iyaga oo si rasmi ah mas-uuliyaddaasi loo siiyey isla markaasina hadda samaystay dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee dowladda. Waxa uuna kani noqonayaa midkii 2aad iyada oo ay jiraan sidoo kale qoomiyada hadda doonaya in dowladdu ay u aqoonsato maamul goboleedyo ka mid noqon kara kuwii horay uga sii jiray dalkaasi. Dhanka kalena Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cadhe leh waxa ay uga hadashay duqeymad la sheegay inay ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warsaxafadeed ay soo saartay waxa ay si adag ugu cambaaraysay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u dhignaa sidatan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraynaysaa duqeymaha joogtada ah ee ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Kenya ee lagu dilo laguna dhaawaco dadka rayidka ah ee ku nool koonfurta iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Weerarkii cirka ee aan loo aba yeelin ee ka dhacay Ceelcadda iyo Hise Uguura oo ka tirsan gobolka Gedo Jubbaland State 3 bishan June 2021 waa tusaalihii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidanka difaaca Kenya ee keenay dhimashada naafaynta dadka rayidka ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur oo si isa soo taraysa u noqonaya astaan aan fiinayn oo ah hannaanka howlgalka ciidamada cirka ee Kenya ay sida aan la isku ogeyn uga fulinayaan gudaha Soomaaliya. Howlgalladani ciidamada cirka ee Kenya ee lagu soo koobay sheegashada fulinta howlgallada ka dhanka ah xagjirnimada shaki la'aan ayaa waxaa loo qabtay qaab ka baxsan waajibaadkooda hoos yimaada waajibaadka UNSC ee amarka AMISOM, gaar ahaanna opti 7 iyo 10 oo hoosta ka xariiqaya muhiimadda ay leedahay in ciidamada AMISOM ay gutaan waajibaadkooda iyaga oo si buuxda ugu hoggaansamaya dowladaha ka qayb qaadanaya waajibaadka saaran sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan ilaalinta dadka rayidka ah gaar ahaana haweenka iyo caruurta. Waxaa muuqata inay sii kordhayso daandaansiga iyo kala soo la'aanta ay ciidamada dowladda Kenya ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya iyaga oo ku marmarsoonaya la dagaalanka xagjirnimada. Waxa ayna ku soo kordhin doonaan dadaallada loogu jiro xasilinta iyo ka hortagga xagjirnimada, laakiin kaliya waxa ay sii xagjiraynaysaa beelaha taageera xagjirnimada iyaga oo dhibaatooyin u geysanaya dadka shacabka ah. Warbixintani ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee Kenya ku saabsan ayaa amnid aad u dheer. Waxa ayna dowladda Soomaaliya marka lasoo duuduuba sheegtay tallaabooyinka ay ciidamada Kenya ka sameynayaan gobolka Gedo iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya inay yihiin kuwa baal marsan sharciga u degsan joogitaanka ciidamada AMISOM iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayna tahay mid sii fogeynaysa calaaqaadka labada dal oo markii horeba caga badanaan ku taagnayna. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay maanta in ay qaaday tallaabo la sheegay in ay jawaab u tahay rasaastii 2 maalin ka hor lagu furay kolonyo u la socday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa maanta waxa ay qaaday tallaabo degdega oo ay uga jawaabayso dhacdadii ay ciidamada asluubtu ku xabadeeyeen kolonyo gawaari ah oo la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu amray in ciidamada asluubta
laga wareejiyo xarumo dowladeed oo ku yaala degmada Xamarweyne kadib dhacdadii dhacday Arbacadii la soo dhaafay. Kadib amarka ka soo baxay taliyaha booliska Xijaar ayaa waxaa gabi ahaanba laga qaaday ciidankii asluubta xarumihii kantaroolada ee ay ku sugnaayeen ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo loo wareejiyey meelo kale. Goobaha laga qaadayna ciidamo booliis oo kale la keenay. Ciidamada booliiska ayaa waxaa la geeyey barihii hubinta ee ciidanka asluubtu ay ka joogeen wadada Hormarta. Dhawaanka mallayga maxkamadaha xabsiga dhexe iyo sidoo kale dekedda weyn, kuwaasi oo laga qaaday ciidankii horey u joogay ee asluubta, ciidanka asluubta ee ku sugnaa xarumaha laga qaaday ayaa dhowr jeer waxa ay ku kaceen falal ka dhan ah. Mas-uuliyiin sarsare kaasi oo uu ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku xabadeeyeen goob kantaroola oo uu marayay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in ciidanka asluubta laga qaaday xarumahaasi isla markaasina goobo cusub loo beddelay. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu shacabkiisa maanta ugu bishaareeyey in gaaskii iyo shidaalkii ugu badnaa abid laga helay badda madow ee marta waddankaasi Turkiga. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa waxa uu mar dhaweyta ku dhawaaqay in Turkiga uu 135 bilyan oo mitir kuyuubig oo gaas dabiiciya uu ka helay badda madow. Erdogan ayaa waxa uu xusay in marka la isku wada geeyo gaaska dabiiciga ah ee Turkiga uu ka helay badda madow uu dhan yahay in ka badan 540 bilyan oo mitir kuyuubiga, isaga oo sheegay in baaritaanadu ay sii socdaan. Sidoo kalena la aaminsan yahay in meelo kale intaasi in ka badan ay ku jiraan. Guul kale oo uu gaaray shacabka Turkiga waxa aana loo soo saaraya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaynuna rajaynaynaa in dalkeenna dhaqso uu u noqdo mid ka mid a wadamada ugu hodansan dunida, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga oo ka hadlaya shidaalkaasi iyo kheyraadkaasi cusub ee laga helay dalkiisa.